بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما باخيارتا هو دا نغلا سعطا كسر دا يالور بحنا نوه اللي نهدو الله يدمو وراركي ودن بيه حيصاد دا حيسا او ايتو ايو وركي اي نسوا قادن دور نهدو الله يدمو وحا كمين دوغن dowladda itoobiya ayaa u dirtay warqad qaramada midoobey waxaana itoobiya warqaddaasi ay sheegtay in ay ku faahfaahinayso heshiiska ay la gashay somalilan waxaa la yaab lahaa itoobiya in ay arimo ama shuruudo dhowr ah ay raacisay warqadda ay u dirtay qaramada midoobey oo ay si gaar ah ugu toosisay shaqhsi la aaminsan yahay in dalkiisa iyo etoobiya xidhiirh gaara u ka dhexeeyo weliba arrimahaasi uu kala shaqaynhayo dhinaca kale dowlada soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay degniin adag u dirtay etoobiya mar kale waxaana ay sii xoojin haysaa soomaaliya sida lagu sheegay warka kasoo baxay soomaaliya diidmadeeda ku aadan heshiiska is afgaradka lagu sheegay ee dhex maray somalilan iyo etoobiya qodobadaasi kuwo kale ayaa inoo raaci doono haduu allah idmo taariikhdu waa toddobiyo abaatanka janwari sannada labada un iyo afariyoabaatanka waana habeennimo axada kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan haddii ugu horeynba dab wadayaalayno ku bilowna etoobiya ayaa warqad u dirtay qaramada midoobay waxaana ay sheegtay in ay ku faahfaahin hayso etoobiya heshiiska ay la gashay somalilan ee ku aadanaa ama heshiiska is-afgaradka ah yee ku aadanaa itoobiya in ay hesho deked iyo sidoo kale saldhig military waxaana etoobiya si gaar ah ay ugu hagaajisay wakiilka waddanka faransiiska u fadhiya qaramada midoobey warbixinta arintaasi ku aadan oo faahfaahsan ayaa ah sida tana dowlada itoobiya ayaa golaha ammaanka ee jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxay u dirtay warqad ay faahfaahin kaga bixisay heshiiskii isfahamka ahaa ee ay kala saxiixdeen somalilan iyo itoobiya qoraal ae wasaaradda arrimaha dibadda ee itoobiya shalay oo bisha january ay ahayd lix iyo labaatan sanadka labada kun iyo afar iyo labaatanka ay u dirtay golaha ammaanka kuna socodsiisay danjiraha fransiiska u fadhiya qaramada midoobay nicholas de riviera oo ah madaxweynaha bishani january ee xilka madaxtinimada wareegaee golaha amaanka ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska isfahamka guudi uu yahay mid loogu talagalay in saro loogu qaado xidhiirka iskaashi ee muddada dheer u dhexeeyay somalilan iyo etoobiya kaasoo ku sallaysan wax isweydaarsi laysla wado ogol yahay macmiil nabadgeliye iyo isfaham daneed warqadani ay dowladda etoobiya u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxaa kaloo lagu sheegay in xidhiirka muddada dheer ay etoobiya lalahayd somalilan uu keenay in sare loosii qaado xidhiirkaasi iskaashi ee labada dhinac ka iyadoo xiriirkaasina uu yahay mid waafaqsan nidaamka caalamigaah ee dunidu ay ku dhaqanto waxaana ethoobiya intaasi ay ku dartay in heshiiska isfahamkaa ee ay la saxeixatay somalilan uu yahay mid koobsanaya dhinacyada kala duwan oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinaca badda ganacsiga maalgashiga beeraha caafimaadka ammaanka waxbarashada tamarta iyo kaabayaasha kala duwan uu ku qotoma sii joogtaynta xidhiirka labageesoodka ay la leeyihiin somalilan waxaa kaleoo etoobiya ay u sheegtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in sidoo kale heshiiskani is-afgarad uu dariiqa u xaadhaya in etoobiya ay hesho mar in ay ka gasho badda taasoo ku sallaysan arrimo ganacsi iyo qodobo la ysla wado oggol yahay oo la aqhbali karo waafaqsan shuruucda iyo nidaamyada caalamiga ورقدني أي دولة ديتوب يا ودرت يقولها مان كاتش معي ضا قرومها كده حيسا لجو محسن هنا يا قون سنة يسوس ماريلان وحسيد أو كلام أنا لجو حسنين توب يا يسلك عيدا كوي يلا نيسو حبها بضة يسوس ماريلان بلسي توب يا وحي شيكتين هشيس كنيس فهم أنا كهر من أي نين أحد يدا يكو أساسي قرمة ميدوب يا ميدو غا أفريقيا الكسيد أو كلام دولة ديتوب يا شيكتين هشيس أنا وحين ميد قرصودية يا ضو حسنين هروجور

iyadoo sidoo kale itoobiya ay sheegtay inay diyaar u tahay inay la macaamisho ergeyga gaarkaay midowda afrika u qaabilsan geeska afrika oo hore loogu xilsaanay in arrintani uu ka odayeeyo warqadda ay dowladda etoobiya u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay isla markaasina ay kaga codsatay inaanay ka wada hadal heshiiska isfahamka ayaa ku soo beedmaysa xilli xiisadweyn uo heshiiskani ka dhalatay ay u dhexayso dalalka soomaaliya iyo etoobiya iyadoo dowladda soomaaliya ay hore u sheegtay inaanay wax wadahadala la geli doonin etoobiya ilaa inta ay ka noqonayso heshiiska ay la saxeexatay somalilan intaasi haddaynu ddyss ku dhaafno maxaad ka fahanteen su-aalaha aan is-dabooleynin isla markaasina ujeedada etoobiya ay ka lahayd aan sida ay tahay loo fahmaynin ee ku jiray warqadda etoobiya ay u dirtay qaramada midoobey etoobiya waxa ay sheegtay in aysan qaramada midoobay ka doodin oo aysan ka fadhiisanin warqadaasi ay u dirtay wakiilka waddanka faransiiska u fadhiya qaramada midoobey waxaana ay sheegtay etobia in la arko oo keli a balse aan laga doodin waxaa etobia ay sheegtay in dowlada soomaaliya iyo wadamada africa ay ogaayeen ama horay ay u siiyeen xog ku aadan heshiiska is-afgarad ee ay la gashay somalilan waxaana ay sheegtay etobiya sida aan warbixinta ku dhegaysanhaynayba in arintan ay ku jiraan urur gobolleedka igad iyo weliba qeybo kale oo ah urura caalami ah hadaba etobia maxay si gaar ah ugu hagaajisay waradaasii wadanka faransiiska u qaabilsan qaramada midobe ama ufadhiya wakiilkaasi sida anu ognaa waaddai owadnka ransiisk franiiska waxa uu etbia toos ugala saqaynay sanado badan oo lasoo dhaafay sidi ay bad ku helilahayd ciidamada etbia ee bad tababaran e tiroyi a kun ka badan lagu sheegayo waxaa tababaray wadanka faransiiska madaxweynaha waddanka faransiiska emmanuel macroon oo u malaynayo sannadii labada kun iyo e sagaal iyo toankii in ay ahayd xili ina ku beegneydaan u malayn ayuu imaaday etoobia wuxuuna la kulmay abi axmed xiligaasi waxa uu sheegay emmanuel macroon in ay ka garab istaagayaan etoopia oo ay ka caawinhayaan iyaga oo faransiiska ah sidii ay u heli lahaayeen bad ciidamo badeed oo si fiican u tababaran iyo iyagoo haysta qalabkii ciidamada baddu ay u baahnaayeen haddaba dowladda faransiiska waxay kamid tahay wadamada sida weyn u garabtaagan uguna garabtaagan dowladda etobia sidii ay u heli lahayd deked iyo weliba dhul markaasi ay sheegtay etobia inay ka dhigan hayso saldhig ciidamo military e si kastaba warqadaas etoobia xaggaasi ayay u dirtay waxaase la isweydiinhayaa maxaa etobiya haddii qaramada midoobey aysan ka codsan haynin in laga doodo arinta s een war laga soo saaro maxaay igu dareysaa dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in etoobiya ay sharciga la socoto oo dee dowladd ay tahay waxalbana ay og tahay islamarkaasina haddii laga doodo oo ay noqoto in go'aan laga gaadro aysan waxba helaynin sidaasi darteedna waxa ay warqadda raacisay fariinta ayaan laga doodin oo warqadaasi waxaa ku qoran yaysan qaramada midoobay go'aan ka qaadanin intaas inu sidaa sii dawadayaal ku dhaafno dhinac kale dowladda soomaaliya digniin adag ayaa waxa ay ka soo saartay damca etoobiya ee sii socon haya maalinimadii shalayto sida laga yaaba warkeenna inaad kula socoteen ra-isal wasaaraha itoobiya abiy axmed oo soo xidhay shirkii xisbiga barwaaqo ayaa waxa uu sheegay inuu aqoonsan yahay midnimada madax bannaanida cir dhul iyo badba ee waddanka soomaaliya islamarkaasina iyagoo ah etoobiya ay in badan naf iyo maalba u horeeyeen sidii soomaaliya cagaheeda ay isugu taagi lahayd cadowga badan ee doonaya soomaaliya inaysan soo kicin ay la dagaalamahayeen waxa uu sheegay in dhiig iyo dhaacaan ay ciidamada etoobiya ee rag iyo dumarka ah ay usoo daadiyeen wadanka soomaaliya in badan oo sannadihi aynu soo dhaafnay ah sidaasi darteed inta aan bah u qabannay soomaaliya hal wadan oo u qabtay ma jiro kuwa maanta annaga nagu baxbaxsan haya ayuu yidhaahdo markaa loo malaynhaya inu ula jeedo hadalka waddanka masar marka haddii ay aqoonsan tahay etoobiya midnimada iyo madax bannaanida soomaaliya maxaa weli ugu sii socotaa in ay heshiis la gasho maamul ka tirsan dowladda federaalka oo markaasi maamul hooseed ama maamul goboleed adu aanahayn meeshii ayaga khuseysay oo markii wadan dibadda tahay dowlada federaalk ayaa ku khuseysa maxay etobia ugu sii socotaa arintaasi waa mid isweydiinteeda leh warqada loo diray qaramada midoobey waxaa ku qoran in ay maamul goboleed ay la galeen heshiis marka arimo badan oo isqaban haynin ayaa etobia dhinaceeda kasoo baxaya etoobiana waxa ay makanin haysaa ama ay riixaysaa qorsho aad mooddo in uu xoog ku meelmaro mooyeen in uusan sharci sinaba uogu meelmar haynin dad badan ayaa u arka qorshahan etoobiya haddii uu sistem aan dhiigku daadanin oo sharci ah oo ugu meelmaro adduunka inay wax kasta la yska samayn karo dowladda soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ku adkaysan hayso mar walba go'aankeeda kama dambaysta ah ee lagu difaacayo badda dhulka iyo cirka dalka soomaaliya wasiirka warfaafinta soomaaliya da'ud aways oo aalada zuumka uga qayb galay isku soo bax ay dhigeen jahliyadda soomaaliyeed ee gobolka minnesote dalka maraykanka looguna soo hor jeeday damaca guracan ee etoobiya ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda soomaaliya ee ku aadan difaaca dalka daa'uuda weys ayaa ugu horrayntii digneyn culus oo kama dambays oo ku sheegay waxa uu u diray dowladda etoobiya taasi oo ah inay ka waantowdo falalka guracan ee ay waddo kuwaasi oo wax u dhimaya nabadgelyada gobolka iyo caalamkaba wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu u mahadceliyey jahliyadda maadaama oo ay garab istaageen dowladdooda iyo weliba qarankooda kadib xadgudubkii etoobiya ay samaysay waad mahadsantihiin dhammaantiin si weyn ayaanu idinkaga mahad celinhaynaa isku soo baxani weyn oo aad maanta ku dhigaysaan minnesoota idinka oo ka soo horjeeda gardarrada qaawan ee dowladda etoobiya ay u bareertay ayuu yidhi wasiirka sidoo kale waxa uu wasiirka intaasi ku daray in dowlada soomaaliya ay ka go'an tahay diidmada هشيس كا شرع الدردة أي أيوة وذا جارين موسى بيحي أبي أيوة أحمد وحان إذن عدينا إن إني دولة دا صوماليات أي كا ديد ماذا قيحان دمع إتوبيا إزلا مركزنا مرنبا أن الأقبل دونين إني lahawaysto taako ka mid ah dhulkeenna ayaa uu yidhi mar kale wasiirka master daa'ud aweys ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soomaaliya mar kasta ay u taagan tahay deris wanaag iyo iskaashi balse mar naba aysan oggolaan doonin in lagu soo xadgudbo dhulkeeda soomaaliya waxa ay mar walba u taagan tahay deris wanaag iyo iskaashi laakiin marnaba ma marna dhacayso xadgudub noocanoo kala ah marnaba ma yeelayno in dalkeenna qaybo kamid ah la yska sheegto oo weliba intii meesha iyagu ay maslaxadooda u arkaan ay doortaan ay yidhaahdaan halkaasi ayaannu degaynaa iyo halkaasi ayaannu wax ka qabsanhaynaa si kastaba xiisadan u dhaxaysa soomaaliya iyo etoobiya ayaa ah mid soo jiitamaysay oo si hoose iyo si koroba loo arkay xilligii dowladdii hore uu hogaaminhayey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa farmaajo uu sheegay in dekado laga kiraynhayo etoobiya taasi oo dad badanoo soomaaliyeed ay ka soo horjeedeen waxaana uu yidhaahday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dadka qaarkii ayaa laga yaabaa in ay yidhaahdaan ma uusan odhanine balwaakan asaga oo leh dekedahaas ayaynu ka kirayn ilaa afar dekedoodiia ka badanba si aan wax ooga helno bal aynu dhegaysanno oo ugu arko soomaaliya e, inaan soo gaarnay meel aan iyagan wahtari karno marka taasaa waxay keentay soomaaliya waa waxaan oo fargarayn karno waxa aan iyaga ay nooga baaxan yihiin bacdama ay yihiin lanlog aysan dekado lahayn maxaan annaga soomaaliya aan aan dhaqaaloodu aan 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 ku kordhin karnaa waxaa weeye waa dekado e you know. dekadahaasna nag daalo uma haysano iyaguna dhaqaalo uma haystaan kudhisaan laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekadahani ay ku wajahan yihiin inay subly gareeyaan boqol milyan oo etoobiaana oo aan dekada lahayn in dhalan iyo shirkado badan iyo shaksiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan maxaa yeelay de meeshaas waxaa jooga consumars badan ayaa jooga annagu markaa cid alla ciddii maalgashanayso dekden afar kaliya maa xitaa waxaan jeclan lahay inay ka bataan bacdamaa aan saddex kun iyo saddex boqol oo kilometr aan leenahay oo ah xeebta ugu dheh africa marka in anagu aan noqono ilaahiyna de unagu abuuray meel istrategic ah in aan noqonno dal istrategigiisa ka faa'idaysan kara oo uga faa'ideyn kara dariskooda iyaguna waxay hayaan ultaad arbadan milyan dadkeenana wxaa la og yahay inay u tagaan ganacsi iyo caalamka haddii aan dhegaysanay waxaa la isku raacay in waddan laga kireeyey deked oo soo celiyo uusan jirin sideedabana waddan deriskula ah haddaad siiso dhul nooc dooniba ama badhadaba wax kale ee kama soo celin haysid haddii aadayna noqonin xoog iyo dagaal in aad uga <laughs> guulaysato oo aadan ka soo celinn etoobiyana af cad waxa ay ku tidhaahday annagu ma rabno deked kira'a ee waxaanu doonaynaa bad iyo deked aanu iska leenahay waxaana yidi ninka ugu sarreeya wadanka etoobiya oo la yidhahdo abiy axmed waxaana laga wada dheregsan yahay gebiahaanba damaca etobiya madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa dhowr mar waxa uu sheegay in aysan la kulmaynin lana hadlaynin ra-isal wasaaraha itobiya abiya axmed ilaa iyo inta uu ka odranhayo waan ka laabtay heshiiskii aan la galay muuse biixi waddanka talyaaniga oo madaxweyneyaasha africa ama ra-isal wasaarayaasha lagu marti qaaday shir ay dowladda talyaaniga qaban hayso ayaa la sheegay in labada mas-uul ee etobiya soomaaliya ugu sarreeya ay tegayaan islamarkaasina la qorsheeyey is-arag madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uusa sheegay in uusan la kulmaynin abiya axmed inta uu ka laaban hayo go'aankaasi bal sida ay noqoto iyadana wa aynu arki doonnaa hadduu alla idmo qodobkeennana intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu